dhalinyarada oo ka soo jeeda deegaanada gobolada galbeedka Soomaaliland oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay ayaa waxay shaaciyeen inay dhawaan qaban doonaan shir ay ka tashiya oo la xiriira dhalinyarta iyo dadka deegaanada si kala duwan ka soo jeeda waxana ay baaq u direen dhamaan baad kasto oo ay xusayso in shirkaasi ka soo qayb galaan kaasoo dhawaan ka qabsoomi doona magaalada Buurama inta dibadeed aniga ku hadlay afka gudoomiyaha gudida qaban qaabada shirweynaha maxamed cabse وحن وباقنا وباق قدرنا ما أنت اللي يرضى يا قويها كمحمد عسى الدجاج قبل الله الجبلي عوضل يا سلل أنه هو باقنا ينسكوي مادن شير دجاج شير كاسو نقطة دونا ملة جا وضح الله يو أيها يو دنت أم ذا محمد عسى مركز دحات وحن أتكينا ياون باقاس إن شروينها لو مدلين هاي أي سوي مادان لليردا ديك جوغا مركا قبلي بو أوضل يسلل أسدح تقبل إن شركة هاي مادان وحانا إذي كلها هاي إله سبحانه وتعالى أرنتها سينا وغرد قميد مرادة شاء عندنا دولان كمانهين كليا وحانا وانداينا أيه إن مسير كين ومدان عن وطالينو ومادام أنها مستقبل خياجيل خصوص عضا sida darteed baan markaa shirkan aan u soo qaban qaabinay waxaan si gaar ah idin kula talinayaa aan ahay jeef caaqilka guud ee dhalinyarada maxdaase in aad shirka soo jiibtaan maad isku ka keenay dhalinyartaas cadarkaysan ee maxdaase inagoo moogtay maanta ka tashanayna cid aynu moogtay muxuu ahaa in ku duuleenay cid aynu moogtay si gaar ah u beegsan aanay jirin sidoo ino soo sheegay gudoomiyuhu waxaynu bilaabi doonaa hadduu la helaado inoo insha Allah hadduu la shanayto ka bisha waxaynu iba furi doonaa waxaynu moogtay insha Allah dhalinyarada guud ee maxdacse ee qowyahanka dhalinyarada wax garadka iyo cid walba ka soo qayb qaadan karta hadii siyaasi leedahay in aynu ku baaqayno shirweyno guud oo la isku imanayo dhalinyarada maxdacse meel kasta ay joogan sidoo gudoomiyuhu soo sheegay gobolada Gabiley Awdal iyo Salal shirkaasi waa shir guud waa shir ay ka tashi waa shir lagaga tashanayo aayaha mustaqbalka deegaanada iyo masiirka umadeed ee deegaanka dadkaanu matelno aanu ka soo jeedno insha Allah hadii la shirka waxa ku baaqaya in laga soo qayb gaato in laga soo qayb galo dal iyo dibadba insha Allah hadii la heeraado kiimira dhalana Allah ka dhigo anoo ku hadlaya afka gudoomiyaha xiliinka gudiga qaban qaabada ee shirka ay ka tashay maxamed cabse dhalinyarada aqoonyahanada iyo dhalinyaradiisa kaliya waxaan oranayaa uu asaa gudoomiyuhu sheegay waqtiga in baan cayimayaa oo ah 15ka bishan 8aad 2023ka uu shirkaasi dhici doono hadii la yiraahdo goobtuna ay tahay goobta Haldor Hotel